kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyarta qaaliga ah ee ku xidhan channelka Samaka Production Media Group kuna soo dhawaada warbixinteenan caawa waxa aynu ku soo qaadan doonaa waa kuwii ragga hoggaaminaya xoogaga TPLF tan iyo markii ay soo rogaal celiyeen xoogaga Tigreega ee dagaalka kula jira ciidamada Ethiopia waxa si weyn isha loogu hayaa ragga hoggaaminaya jabhadaasi qabsatay caasimadda Mekelle waxaynu warbixintan ku eegi doonaa afar hoggaamiye oo loo arko inay gacan weyn ka geysteen soo rogaal celinta xoogaga Tigreega Debretsion Gabrimayel Debretsion waa hoggaamiyaha xisbiga xoreynta Tigray ee TPLF waxaa la qabsaday magaalooyinkii uu ka taliyay ee gobolka Tigray waxayna si lama filaan ah isu seegeen Abiy Ahmed isaga oo markaas uu guursaday ayaa Debretsion ka tagay waxbarashadiisa jaamacadda Addis Ababa oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17 sannadood socday ee ururku kula jiray xukunkii dhaliga ee hoggaamiyihii maarkiisiga ahaa ee Mindisto Haile Mariam wuxuu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray dirgigii talada ay qabteen isbahaysiga xisbiga TPLF awoodda ugu badan ku lahayd wixii ka horreeyay intaan abi hoggaanka la wareegin 2018 saaxiibkii oo ay aad isugu dhow yihiin oo la yidhaahdo Halimayuhu ayaa sheegay in markii labadooduba ay tababar military ku dhammaysteen dhulka buuraleyda ah ee Tigreega uu ogaaday kartida iyo farsamada uu leeyahay saaxiibkii oo isna kula taliyay taliskii TPLF in Debretsion lagu daro ururka farsamada Halimayuhu waxa uu saaxiibkii Halimayuhu waxa ay la ahayd arrin maangal ah in Debretsion lagu daro ururkaasi maadaama uu ahaa qof maskax badan laakiin af gaaban kuna kacaamay shire oo haatan ay guuldarro weyn ka soo gaadhay hoggaamiyaha Tigreega maadaama ay ciidamada federaalku gacanta ku dhigeen magaaladaasi sareeyo guud Tedese Werdi Tesfaye waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka hoggaamiyaha ciidanka difaaca Tigreega sannadkii 1918 ayuu ku dhashay magaalada Mekelle ee xarunta Tigreega muddadii u dhaxaysay 2011 ilaa 2013 waxa uu ahaa taliyaha ciidamada nabad ilaalinta ee AU qaramada midoobay ka joogay gobolka Abay oo ah deegaan shidaalka laga soo saaro oo ay isku haystaan Suudaan iyo Koonfurta Suudaan sarkaalkan 36 jirka ah ayaa xilalkan kala duwan kasoo qabtay ciidamada Ethiopia waxa uu ka mid ahaa ku dhawaad 100 qof oo ay dowladda Ethiopia amartay in la soo xidho kadib markii uu bilowday dagaalka Tigreega war laga soo xigtay dowladda Ethiopia ayaa sheegaya in General Gebretinius uu ka mid ahaa taliyayaashii dejiyay qorshihii ay 14 November 2020 TPLF ku weerartay taliska waqooyi ee horseeday duulaanka ciidamada Ethiopia muddadii u dhaxaysay 1919 ilaa 2010 waxa uu ahaa taliyaha ciidamada Ethiopia waxa uu door weyn ka qaatay dagaalkii uu dalkiisa Ethiopia la galay Eritrea wixii xilligaasi ka dambeeyay waxa uu ku biiray dhanka ganacsiga isaga oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay generaalada ugu hantida badan Ethiopia waraysi uu warbaahinta la shaqaysa TPLF siiyay bishii May ee sanadkan ayaa waxa uu ku sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu diidan yahay nidaamka federaalka ee Ethiopia waxa uu sheegay in dagaalka hadda ka socda Tigray uu ahaa mid laga baaqsan balse dad uu ku tilmaamay kuwo adeegsanaya Abay ay huriyeen colaadaasi Tigreegu waxa uu leeyahay ilaa 10,000 oo ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran islamarkaasina muddo dheer la dagaalami kara cadowgooda ayuu ku sheegay waraysi uu bixiyey dabayaaqadii May ee sanadkani waa siyaasi saameyn weyn ku leh gobolka Tigray haatan waa la taliyaha hoggaamiyaha gobolka Tigray ee gobolka laga qabsaday Debretsion Gebremayel wuxuu ku dhashay dalka Ethiopia sanadkii 1947 sidoo kale wuxuu xubin firfircoon ka yahay golaha sare ee TPLF wuxuu wasiir ka soo noqday dowladdii Haile Mariam Desalegn Master Gitawa waxa uu ka baxay kulliyadda arrimaha sharciga ee jaamacadda Addis Ababa wuxuu baray ka noqday jaamacadda Mekelle ee ku taalla caasimadda Tigreega Gitawa Rida lama ogeyn halka uu ku sugnaa xilligii ay ciidamada Ethiopia qabsadeen gobolka Tigray balse wuxuu soo shaacbaxay dhowaan markii ciidamada Ethiopia ay iskaga baxeen halkaasi haatan waa fayeenka TPLF waa nin si weyn warbaahinta uga warbixinayay maalmihii lasoo dhaafay dagaalada iyo dib u qabsashada Tigreega Gitawa Rida ayaa sheegay in TPLF ay ku wajahan yihiin gobolka Amhaarada iyo dalka Eritrea si ay u baacsadaan waxa ay ku tilmaameen cadowgooda wuxuu sheegay in ujeedka ay uga gol leeyihiin go'aankaasi uu yahay in meesha ay ka saaraan awoodda kooxihii dagaalka ka waday Tigreega 8 bilood ee lasoo dhaafay waa Mustafa Axmed Samakaab wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab Production Media Group magaalada Hargeysa.